magacaygu waa maxamed cawl cabdillaahi waxaynu ardayda hore soo qaadanay saddex darsiyo hore maantana waxaynu qaadanaa insha allahu darsigeenni afraad baynu qaadanaynaa hore waxaynu soo qaadanay darsigii koodan dib inoo xasuusiya arday wuxuu ahaa distance formula markaynu joogna unlike geometry ama coordinate geometryga berta koowaad waxaynu ku soo baranay inay tahay wax loo yaqaano distance formula oo ah sidee loo soo saaraa laba fogaanta u dhaxaysa bar labadeeda cirif waayahay darsigaa markaynu soo qaadanay ee buuggeenna qaranka waxaynu ku xigsiinay bartii labaad oo ahayd midpoint haddii aynu baranay barta sidee loo saaro distance-ka u dhexeeya laba point haddana barta labaad waxaynu ku baranay sidee loo soo saaro haddii labada cirif lagu siiyo centerka ama bartamaha line-ka sidee loo soo saaro baynu soo baranay waayo markaynu intaan soo baranay markii saddexaadna waxaynu soo baranay waxa la yidhaaha slope of the line ama line-ka tiiradiisa ama inclination-kiisa sidee loo soo saaro baynu soo baranay saddexaa barood baynu ka soo gudubnay arday maanta waxaynu gelinaa bartii afraad ama casharkeenni afraad ayaanu qaadanaynaa ee chapter-keenni unlike geometry ama coordinate geometry labadaba waa la yidhaahdaa waayahay barta afraad waxay leedahay waa the point slope form baa la yidhaahdaa the point slope form sida magaca ka muuqata arday point slope form macnihiisu waxa weeye markaad haysato slope-ka ama tiirada line-ka oo casharkeenni u dambeeyeya iyo bar ka mid ah baraha uu line-ku maro sideebaad uga samayn kartaa equation of the line sida u saari kartaa haddii aad haysato waxaan yidhi haddaad haysato point point waa meel x iyo y existiya yihiin x iyo y ay ka jiraan ay qiimo leeyihiin iyo maxaad haysataa slope form slope baad haysataa sideed markaa usoo saaraysaa equation of the line marka casharadeena halkan wixii ka dambeeya waxay noqonayaan inaan equation dhisno inagoo ka duulayna kolba waxaynu haysano waayo arday marka lagu dhahdo soo saar point of point slope form marka waa ku shaqee waxaa isticmaalaysaa this formula formulada halkaa taala oo qaabkana loo qoro labadan qaabba waa isku mid waxa weeyaan y minus y1 is equal m oo ah slope-kii times x minus x1 intaayar waxaa loo yaqaanaa equation of point slope form baa la yidhahdaa maxaynu markaa haysanaa waxaynu u baahannahay inaynu haysano point x iyo y bay exist yihiin x-na ay qiimo ku leedahay y-na ay qiimo ku leedahay isla markaa waa inaynu haysanaa slope-kii iyo tiradii waa inu haysanaa waayahay marka waxaan labada qaacidan isticmaalanaa waxa weyn inahno y minus y1 is equal m times x minus x1 waxaa kaloo loo qori karaa isla equation-ka inaynu iska wareejino y sub 1-ka minus bu wataayo markuu xaggaa tago wuxuu isu bedelayaa y positive marka waxaad odhan kartaa equation-ka markaan haysto bar iyo slope-ka waxaan ku heli karaa slope-ka oon ku dhuftay x minus x1 plus y1 baad odhan kartaa waayahay bal aynu egnaga sample-keenna koowaad arday waxa laynagu yidhi determine waxaad go'aamisaa aan equation isleegta go'aami oof a line lane leeyahay truth line kaasoo maraya 3,1 barta loo yaqaano wida slope tiiradiisuna ay tahay 2 intaasaa la yidhi go'aamiya waayo maxaynu samaynanaa waxaan leenahay given iyo solution given waa given iyo solution given waxa weeye maxaynu haysanaa solutionna waxa weeye waxaynu haysanaa sidaynu u xallinaynaa gifankii markaan soo qaato qaybtan markaan ardayga ku shaqaynayo laba shay baan u baahanahay waxaan u baahanahay bar oo egas iyo waaya iyo mt saddexaa shay baan u baahanahay markaasaan leeyahay egastaydu marka halkan joogo waa 3 waydayduna waa 1 slope-kiina waa laysiiyey oo ema oosna waa 2 bes saddexdan shay haddaan helo waxaan si fiican ugu shaqayn karaa formuladii laysiiyey formuladu waxay ahay haddaan qaato y minus y1 is equal m x minus x1 intaasaan qaadanaya waayahay that's equation isleegta aan soo qaatay saddex barood baan bedelayaa saddex barood baan bedelayaa waxa weeye meesha loo yaqaano y1 1 baan ku bedelayaa meesha loo yaqaano m 2 baan ku bedeli doonaa meesha loo yaqaano ega sabwana 3 baan ku bedeli doonaa deetana waxaan eegayaa maxaa soo bixi doonaa waxay noqotay y minus 1 baan ku bedeshay waayo meeshii 2-na maxaan ku bedelayaa mtana maxaan ku bedelayaa 2 baan ku bedelayaa ardayay waayahay meeshii egasna maxaan ku bedelayaa 3 baan ku bedelayaa dan intaa markaan sameeyo waxay harayoon inaan sameeyo algebraically inaan furfuro oo slope greeyo siday noqonay arday meesha haddu barakid yimaado
waxaan noqonaysaa remove the bracket, inaan bracket ka saarno. Bracket markaynu shay meel ka saarannana waxaanu sameynaynaa wixii coefficient u ah wuxuu saameyn ku yeelanaya ama uu ku wada dhacaya dhammaan kuwa gudaha ku jira. Dadan waxay noqonaysaa qaybtan sideedan u soo qaadanaya y minus y, y minus 1 equal baan oranaya 2 times x waa 2x. 2 marka waa coefficient. 2 times minus 3 waa minus 6. Waa yahay. Waxaan sameynayaa seesan sanka equation ka igu saxmo minus 1 ka waan wareejinayaa. Minus 1 kaasi markuu wareego xagaa tago oo macnaheedu wareej wax weeye dhan walba waxaan u geynayaa plus 1. Deetana halkan way qoraa igu soo harasa. Xagaana 1 ku ka go'ayaayo 5 bay noqonaysaa. Marka answerkeena u dambeeya ama last answer ka equation ka igana wuxuu noqonayaa sidaa daraadeed y waxay leegtahay equation ha waa 2x yay 1 ka marka wareega maxaan muxuu qaadanayaa positive muxuu ka go'aya 6ka maxaa halkaan soo haraya 5 minus taa ayaa la oranayaa waa equationka iyo isleegta uu sameynayo laynkan laysiyey bar ka mid ah iyo tiradiisa waayo marka la hadaan dul maro example 1 bay nidi determine go'aami an equation isleegta of a line line leeyahay truth ka soo maraya pointiga la yiraahdo 3,1 with a slope kaasoo tiradiisu tahay m oo 2 ya waxaan given maxaan haystaa waxaan haystaa x tayda oo ah 3 waxaan haystaa y tayda oo ah 1 waxaan haystaa slope kayga oo ah 2 bas inta marka arday sameeyo waxaan isweydiinayaa maxay idii equation ka intan i furfurayay islaagtii waxa soo qaadanaya qaacidadii hadan si kala dhigo qaacidadu waa y minus y1 is equal m x minus x1 tartan waxay noqotay y minus y1 is equal m x minus x1 meesha y taalo maxaan ku bedelanayaa arday 1 meesha m taalo maxaan ku bedelayaa 2 meesha x taalo maxaan ku bedelayaa 3 baan ku bedelayaa waye maxaa dhacay markaa remove the bracket vanity bracket ka saar stem bracket ka saar yaa vanity arday bracket ka waxaan uga saarayaa shayga horgalaha baan ku dhufanayaa labada gudaha ku jiraba marka bracket ka shayga horgalaha wuxuu saameyn ku yeelanayaa labada gudaha ku jira qaybta sideedan u soo qaatay 2 ga x tan ku dhufto 2 times x waa 2x 2 ga 3 ku dhufto waa minus 6 1 ka saan wareejiyay minus calaamadiisu waxay qaadanaysaa positive marka xagga taga positive uu noqonayaa wuxuu ka go'aya 6ka maxaa halkaan soo haraya 2x minus 5 kaas waa example keenay koowaad example keenay labaad baan galay arday si toosa waxa example 2 waxa la leeyahay fine waxa heshaa oo soo saartaa the equation is selecta of the line line through the maraya the point bartan bartan maxay noqonaysaa waa minus 2 tiradeeda ama tangentkeedu yahay ama gradientkeedu yahay minus 3 halkaan waxaan ugu soo kordhay maalintii waxaan soo dhiganay arday tangentka waxa loo yaqaan gradientka ama slope-ku inuu saddex mid kood noqdo inuu noqdo positive ama negative ama constant imi halka waxaanu haynaa tangentka ama gradientka inuu positive buu ahaa gradientka inuu kale inuu siina waa negative bal waxaan eegana marka waxa soo bixi doona waxaan leenahay given maxaan haysanaa waxaan haysanaa x teena oo minus 2 ya waxaan haysanaa y teena oo 3 ya waxaan haysanaa m teena ama slope-ka oo minus 3 inta markaynu qorano waxaan ku xigsiinaynaa inaan equation-ki soo qaadano bal imi kan equation-kan aan dabaxno anahna y equation-ka maxaa lagu helaa waxaa lagu helaa slope-ka oo lagu dhuftey x minus x1 oo loo geeyay y sub 1 labadii qaacido markii hore tan ku shaqeeyay imi kan tan ku shaqeynaya ana ku tusay inay labadoodu isku answer yihiin arday waa yahay waxaan soo qaatay y slope-kay waa mise halkaas aan ku bedelayaa m ta waa minus 3 x taydu waa minus 2 x taydu waa minus 2 laga jaray waa x laga jaray minus 2 marka labada minus waan kala xiray arday maxaa soo dhacaya plus y sub 1 kayu maxay ahayd waa minus 3 iyaduna y sub 1 intaas aan furfurayaa
marka laba mayn isku dhacaan arday maxaynu odhan jirnay labada mayn hadday isku dhacaan waxay isu bedelayaan plus marka halkani waxay noqonaysaa minus 3 into labada mayn isku dhufana waa x plus 2 plus 3 marka nu xeerkii barmas eegno waxa horeynaya inaynu hay remove the bracket samayno before addition itaynaan isu geynin waxaanu ka taxadireynaa inaynu 3 ga u geyno inakoon remove the bracket oranin marka inta markan soo qaadano waxa leenahay y waxay noqonaysaa waa minus 3 x minus 6 plus 3 sidaa daraadeed our answer keenu muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa minus 3 x slope keenu waa negative labada wayna soo kala jarna calaamada waxaan raacinaynaa tirada weyn marka waxay noqonaysaa minus 3 that is our last answer kaasina wuxuu noqonayaa answer keenu dambeeyay marka la hadaan dulmaro dad waqtiga nagu sameeyay waxa la leeyahay find the equation soo saar selecta of the line oo la leeyahay truth maraya minus 2.3 with a slope taasoo tangent keedu yahay ama gradient keedu yahay minus 3 marka gradient keenu waa positive u ha kana waa minus waxaanu dhisanay given keenu waxaanu dhigay agas waa minus 2 value ga hore waxaanu laan farado kasto coordinate ka hor la ilaa agas ka dambana waa y marka nu agas qaadanay minus 2 wayna maxaynu qaadanay arday wayna waa 3 slope keenana waa la inisiyo maxaa la ino sheegay inuu yahay minus 3 wayay slope keenu waxaanu haysanaa minus 3 baan haysanaa way solution baan idhi marka maxay noqotay waxay noqotay equation ka waxaan soo qaadanay tan aan ku shaqeynay markan y isku mid y is equal m oy slope kiya times x minus x 1 plus y sub 1 inta amri ku bedelana maxaan oranayna y dii waynu soo qaadanay m tiina minus 3 baan ku bedelanay x tiina waan soo qaadanay minus kiina waan soo qaadanay x sub 1 maxaan ku bedelanay minus 2 y sub 1 maxaan ku bedelay 3 baan ku bedelay maxaan sameynayaa intan dhaxaan xallinayaa marka hore labada minus baan isku dhufto maxay noqdeen plus bay noqdeen minus 3 waan haystaa x plus 2 halkaan dhexay yaala plus 3 halka u dambeysa remove the bracket minus 3 baan ku dhufto waa minus 3 x minus 3 times 2 waa minus 6 plus 3 gina waan soo qaatay maxaa dhi markaa labadan ayaan soo fudaydiyay labada number midna plus buu wataa midna minus way soo kala goyeen calaamaduna ka weyn bay raacaysaa last answer keenu muxuu noqday minus 3 x minus 3 waa yahay example 3 example 3 maxaa laynagu dhaardayay waxa lay calculate waxa la xisaabisaa the equation of the line select the line ku marayo through the points ah marayo bartan bartaas oo ah 3.6 slope kuna yahay 4 maxaa sameynaya marka sidoo kale waxaan dhisanaya given kayga agas maxaan ilaahdaa waa 3 wayna maxaan oranayaa waa 6 m tiina maxaan haystaa 4 baan haystaa waa maxay intaa ku xigaya inaan dhiso qaacidadii qaacidadu maxay noqonaysaa inaan ilaahdo y waxa lagu helaa m x minus x sub 1 plus y sub 1 intaasan ku soo bedelanaya halka maxaan soo dhigay taarday slope kan ku horeynaya waa 4 slope ku waa 4 x minus aga stayd y misa waa 3 marka 3 baan ku soo bedelaya y daydana maxay noqonaysaa 6 bay noqonaysaa maxaan sameynayaa marka remove the bracket umar oranaya remove the bracket marka raahdo waxay noqonaysaa halkani 4 x minus 2 alif plus 6 waa yahay maxaa inta ay ugu xigaya deena dhameystiray equation ka raahdo marka sidaa daraadeed y waxay leegtahay 4 x labaasina way soo kala go'ayaan calaamaduna waxay raacaysaa ka weyn bay raacaysaa waxay noqonaysaa y is equal 4 x minus 6 ka ayaa la oranayaa way equation of the line markaynu joogno point slope form y arday marka casharkan qaadataan exercise-ka waxaad ka shaqeyn doontaan exercise-kiisu wuxuu ku yaalaa page-ka buugga qaranka ee 221 exercise-ka yaala ayaad xallin doontaan insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.